hadda waxaad aragtaan sida gaalo loo jeclaaday oo weliba dhallinyaradii loo jeclaysiiyey gaal alla gaalkay u jeedaan waxay leeyihin aan isu ekaysiino meeshaana dhalooyinka hadda waa aragteen awal TV iyo waagi hore dowladdii shaneemo iyo waxbaa la geli jiray waxaasi ma jiraan hadda qof walba telefoonkiisa shaneemo u ah asagaa wuxuu u yahay TV asagaa wuxuu u yahay saas uu fiirinayaa wuxuu ku arkayaa gaal ilaahay doorshay oo suu yahay aan la aqoon oo nacarada ilaahay ku dhacday oo sadhna kala qalloocan oo raama leh oo ilaahay caris ku dhacday markaasuu leeyahy alla ilaa isu ekaysiiyo hadda waa aragtaan dhallinyaradii mid walbaa raamuu la bax madaxi raamuu ka dhig kor baa loo yuubi halkan waa laga xiiray xagga waa laga soo xiiray maryihii halkan waa dalooshaa xagga waa qaawan tahay marku waxaa arkay salaada markii la tukanayo mid baa saa u rukuucaya futadii aa muuqata bal ilaahay baa idinku dhaashay qofka ama muslim ba ma salaad buu tukanaya futadii aa muuqata yoonkii daraad daraad buu ahaa shala maahan daraad shala waa soo socona daraad bay ahayd salaad baan tukanayna masi ku tukanayna nin naga horreeyaa dabadii soo baxda hortay ku tukanay waqti hore maahan xataa waa daraad markii salaaddaa ka baxnay baa waxaan idhi war salaad kaama ansixin cawradaa muuqata meeshaan dabadaa muuqata markaasu waa caadi caadi wey ilaah baa idaalcanahay yidhi sahda kamiahay safkii dhammaan waa la qostay markuu yidhi waa caadi ha nin baa marka sheekeeyo wuxuu yidhi ayaamihii hore wuxuu yidhi wiilasha saan u xiiran oo madaxu saas yahay wuxuu yidhi masaajid ayoo ka lexlexan jireen markay u jeedaan qof culumo ama qof ay isleeyihin mar ay saaran jireen hadda wuxuu yidhi caadi bay noqotay madaxii caadi buu noqdo masaajida la soo gelaya safkii kula gelaya waa kula fadhiya waa caadi hadda waxaa socotuu yidhi surwaal yar in la qaato oo jilibka horeeya markaanay socotaa futada halkan ka soo baxdo awal surwaalku meelahaanu ka daldalooli jiri hadda waaba la gooyaba intaana waa la jara warqaabka socda dhaqan islaamba waa la daayo dhaqankaa ma dhaqan islaamba ma dhaqan islaamba nebigeenu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum qof walbaa wixii uu isku ekaysiyo maalinta qiyaame jamaacadaasuu gelaya war madaxaan raamaha ayaa laga keena waxaa leeda waa qof waalan waagi hore dadku waa shallaysan jiri hadda waxaa leeya shanlamaba jiro inta la xiiro waxaa la arki jiray ayagoo foodu dheer tahoo xoogaa la shanleeyo waaba laga yihin warkaasi caymuuba ahaa kaasi waa la soo dhaafay maxaa soo dhaafay haba iga taabanba saas iigu maliiq caws iyo mirif iyo wixii ku jira jawaane iyo xargaa ku jira madax haddaa saas u fiirisid waxaa leedaha waa qof toddobaatankii waashay toddobaatankii qof waashay kuwa sheegi mayso qof iyow haddana nin baa ku xaragoonahayo oo waxay la tahay qurux iyo xarago war ilaahay baa idinku dhaashay waxaa ma islaamnima ma diin islaam baa waxaas qabta ma qof muslimaha waxaasi dad bay u joogaan gurigooda u hoyaadayaan aabihii hooyay u joogaan male cara ilaahay kugu dhaca waxaa naga xiir balaayadan foolxuma iyo waxaan dulligaa oran maayo waxay leeyihin waa wiilkii fiicnaa jaamacadduu dhigtaa ha hadduu sekondari galay hadduu mawj waa wiil fiican xaggee fiicnaan joogtaa wax dufaysa ilaahay nacade waxaa laga yaabaa hadda qof nool oo salaadda aan tukanayn oo suurowdo inuu iska barwaaqaysan yahay oo owlaad ilaahay siiyey oo maal haysto oo isla salaadda la sheegayaa maxayba kaala maqantaha waa barwaaqaysantahade ha barwaaqaaba ku jidhaade salaaddo horta maxaa la maqan tahay waxay la maqan tahay markii naftu kaa baxdo oo qabriga lagu dhigo markaasaa jawaab helaysaa assalaamu calaykum soomaalay gebigiinba t v aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magiciisa saxdaana salaama t v la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeenu na siiye sahalyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga salaama t v waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna muslimka halkastoo aad ku sugan tihiinba la socda salaama t v ilaahay subxaanahu watacaala hor uu noo sii ogaa waxaan samayn doonno maxaa yeelay cilmiga ilaahay wax dhacay iyo wax dhici doona ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisa ku jiraan ilaahay marka wuxuu hore noo ogaa waxaan samayn doonno adaacu salaad baa ilaahay salaaday dayici doonaan waa aragtaan hadda masaajidda markii laga aadaamo aadaamku markuu yeero masaajidka inta aada iyo inta ka hadha inta ka hadhaa badan haddaad masjidka gudihiisa gasho marka la tukanayo iyo buushashka lagu qayilo lagu jiro meelaha qaadka lagu cuno dad ku jiraa badan bal dhibaatada dadka haysa iyo nasiib darada meeshii la rabay xaya cala salaax warliimaanta salaada u kaale xaya cala alfalaax liimaanta u kaale marka le liimaantiisi baa loogu yeelayaa wuxuu leeyaha liimaanta ma rabee hooggaan rabaa waabkaanan gelahaya xagga u soconahaya xaya cala alfalaax warliimaanta u kaalaya maya xagga shaydaanka dhawaaqaya aadahaya maxaa yeele markii malagu uu ka naadiyo albaabka masjidka shaydaan baa xagga ka dhawaaqaya kaasuu ajiibaya ilaahayna muxuu yidhi ajiibu daaciya allah war ilaahay midka uu yeeray ajiiba kii la yidhi ajiiba maahane ajiibu daaciya shaydaan baa loo bedelay
shaydaanka hal ajiye midka ugu dhawaaqay xagga loo dhaqaaqayo haba sheegin waa wax la soo ogaadaa dadku sidiisaba haddaad fiiriso ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu yiri innal insaana khuliqa halu'an buu yiri insaan waa la abuuray sidiisaba sina kuma fiicna loo abuuray si uu ku fiican yahay ma jiro qaabuu ku fiican waa halu'u asaga dhani maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu yiri idaa masahu sharru jazuucan waidaa masahu lkhayru manuucan fiiri sina kuma fiicna haddii wanaag iyo khayr uu helo waa mid diidmo badan oo kibir badan wuxuu leeyahay waxaana aniga ana kaabira kaabir baan ka heloo maaragtay khayrko dhan buu diidahaya haddii shar yari ay taabatana argagax wuu bilaabhaya waa aragtay hadda abaar yar haddiina laku dhejiyo midka aan tukan iyo midka khamriga caba iyo midka hoog ilaahay aan aqoon wuxuu leeyahay ilaahayow gacmuu ka hor taagaya haddii barwaaqo lagu sii daayana ilaahay in yar baa xusuusanaysa wati ilaahay subxaanah wa tacaala u lahaa walow basada allaahu risqa licibaadihi labagow fi lardi buu yii haddii addoommada risqa loo fidin lahaado nicmo laysaga shubi lahaa oo roobku iska socon lahaa beeruhu iska bixi lahaadeen xooluhu barwaaqa iska noqona labagow fi lardi buu yii ardaday ku kibri lahaen kulli waa fasaadi lahaadeen laakiin ilahay wax yar uu soo dejina maslaxa abaarta waxaa laga yaaba maslaxa inay ku jidho maxaa ilahay maslaxada yaqaan waxaa laga yaabaa abaarta markii la keeno ilaahay baryihiisaa lagu dhigaya iyo cibaadada markaasaa ilaahay maslaxo annaga nagu ogyahay ayaa ilahay u keenaaba marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo dooray khayrka adduunyada iyo khayrka aakhirada laakiin annagu waxaan rabnaa sharta adduunyada iyo sharta aakhirada inaan ka dooranno salaaddaasi waa aragtaan waxaan tukanayn qof 12 maantoo dhaa suuro inuu xoolo shubahayo ama xoolo la joogo baan tukanayn culays baa ka saaran shantaa salaadood oo daqiiqada lagu tukado oo dembigiisoo dhan lagu ridaayo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga xiriir u ah oo khayrkiisoo dhan ku xidhan yahana waa ka tegaya marka ilaahay subxaanahu wa tacaala hor salaada hana waafajiyo salaaddu waxa ka tegideeda keenaya sideeda wuxuu yahay waa shaydaan salaadda in laga tago waxa keenaya shaydaan weeye maxaa yeelay shaydaanku sidiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisuu fadhiyaa dariiqii ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala wa anna haadaa siraadii mustaqiiman fatabicuu waddadii toosnay wataasa raaca waddadii ilaahay uu yidhi ayaa shaydaan wuxuu yidhi laaqcudanna siraadaka almustaqiim wallaahi baan ku dhaartay waddadaa toosan inaan goynahayo waddadii toosnaydoo ilaahay yidhi ha la soo raaco ninkaasaa fadhiistay waana gooyey waa aragtaan inuu gooyo dariiqii la yidhi ha aadininaa lagu socdaa dariiqii wanaagsan maahan markaan saas leeyahay inaan la hadlayo inta masjida ku jidho salaadda tukato musalliinta ama mutaqiinta maahan maxaa yeelay sideedaba wacdigu waxaa la yidhaahdaa dadka mutaqiinta ah iimaankooduu ziyaadiyaa oo qofku markuu iimaan leeyahay markii aayad qur'aan iyo xadiid la akhriyo iimaankiisaa ziyaadaya oo khayrkiisaa kordhaya oo nuurkiisaa baxaya oo qalbigiisaa iftiimayo sifaysmaya laakiin qofka uu sida tooska ugu socdaa wuxuu yahay qofka aan sidiisaba iimaanka qalbigiisu qalalan yahoo iimaankiisa madow ku jiro qofkaa weeye qofka la rabaa sidiisaba inuu ku soo hanuuno marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu salaadan ugu talagalay inay noqoto wuxuu yidhi hadda ka hor mid baa waxaa laga sheegay wuxuu yidhi war ma taqaanin buu yii ilaahay marka lala hadlahayo ilaahay marka la rabo in lala hadlo lambarka la garaaco ma taqaanin buu yidhi qofka soo hadda lala hadlayo soo lambar looma garaaco lambar baa lagula hadlaa ma taqaanin buu yii markii ilaahay lala hadlayo lambarada la garaaco maya 17 lambar baa la garaacaa buu yidhi markaasaa ilaahay toos loola hadlaa buu maxay taha la yidhi lambarada ilaahay loo garaaca waa shanta salaadood buu yidhi marka ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadalka lala hadla waxa weeye lambarka uu leeyahy waa loo garaacaa maahan taleefoon ilaahay leeyo dhag u saaran maahan waxa weeye ilaahay xiriirka lala hadlaa wuxuu yahay shanta salaadood shanta salaadood markii qofku uu tukado isku dar aduu 4 iyo 4 iyo 4 12 shan ku dar waa 17 17-kaa lambar baa ilaahay loo garaacay waa shanta salaadood ilaahay toosu markaa kuu maqlahayaa wey waxaa rabtay weydiisa lahada haddaada 17 lambar garacay wuxuu yidhi ilaahay ku maqlay kuwa jawaabi maayaba ilaahay maba kuu jawaabayo marka qofka salaada aan tukano waxaa ogaataa ilaahay warkaagu inuusa aadaynba ilaahay aadiba maayo maantoona haddaad dhawaaqayso ilaahay warkaagu uma socdo maxaa yeelay waddadii loo mari jiray lambaradii loo garaaci jiray baa garaaci maysid lambar shaydaan baa garaacaysaa gowgowdu ku haysaa ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dariiqiisa ilaahay loo maro allahna waafajiyo waxaan isku boorinaynaa wuxuu yahay oo mar kale ku celinayaa xaafiduu cala salawaati xaafiduu cala salawaati sida ilaahay uu noo yidhi salaadaha xifdiya ayaan waxaan ku celinayaa salaadaha aan xifdinno ku dhegno meel kale oo loo laabtaa ma jidho haddii salaada aanan ku dhegin adduun iyo aakhiraba waa khasaaraynaa adduun iyo aakhiraba waa khasaaraynaa qofka nool oo salaada aan tukan waxaa laga yaabaa hadda qof nool
oo salaada aan tukanayn oo suurado inuu iska barwaaqaysan yahay oo awlaad Ilaahay siiyay oo maal haysto oo isla salaada la sheegaya maxayba kaala maqantaa waa barwaaqaysantahay ha barwaaqaba ku jidhaade salaada ay horta maxaa la maqantaa waxay la maqantahay markii naftu ka baxdo oo qabriga lagu dhigo markaasaa jawaab helaysa ilaahay subxaanahu wa ta'aala muxuu yiri yowma idin yatadakaru linsaanu buu yiri maalintaasaa insaanku waansami doonaa maalintaas uu war helaya waanaa lahu dikra waanase maxay anfacaysaa maalintaas waanaa lahu dikra waana maxay anfacaysaa maalintaas markii qabri lagu dhigo oo sida haddeer wacdigii sheekha ku jidhay lagu yidhaahdo awalamnu camirkum ma waan lagu cumri siin wajaakum nadiiru haddana ma waan lagu digan lagu soo dirin kuwa kuu diga ilaahu celi ilaahu waxa yidhi kaadi ilaahu aan cibaadaysto ilaahu aan adeeco ilaahu aan hal xabo tarimayso waanaa lahu dikraa baa la joogaa markaas waana maxay anfacaysaa waxba anficmayso maalintaas intaan la war helin maalintaas intaan shalay imaan qofkii salaada aan tukano hadda ku dheg qofku hadduu salaada ilaahay tukado xariga ilaahay uu haystaa dunuubta kale oo dhan uu leeyahay waa ka soo laaban karaa maxay gaalnimo kuma jiro waa qof muumina waa ka soo laaban karaa maxaa yeelay salaadu sideedaba markii qofku uu tukado wuxuu ku jiraa daa'iratul islaam wuxuu ku jiraa towxiidka markuu qabsa hadda waxaa salaadu sideedaba waa rukni ka mid a min arkaan alislaam salaadu waa rukni ka mid a arkaan alislaam rukniga koowaad oo shahaadateynka a markuu qofku ku dhawaaqo wuxuu haystaa baa la yidhi furihii buu haystaa furuhu marka sidiisaba muxuu wax ku furaa wuxuu wax ku furaa ilko haddaad ilkaha ka soo fayso sakatuuladan ama qufulkan furi mahayo adiga marka haddii laguu dhiibo furo aan gana lahayn hal xabo ma furahayo ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu anna muxamada rasuula markaad tidhaahdo furihii baa haysataa aawa ganihii asalaad wazakaad wasoom walxaj waa kuwa ganihii aa ku furi lahayd haddii ganihii aa ka tagto hal xabo kuu furi mahayo marka salaadu sideedaba waa furihii aad ku furan lahayd islaamnimada meeshaa ku gelaysay daa'iratul islaam haddaad ka tagto khatar baa ku jidhaa qaab looga tago salaad oo sideeda looga tagaana laba shay kaliya lagu sheega annama wa nisyaan wax kale maana maqal isku jamcin iyo waa gaar iyo waa baab kale laakiin ka tegid hurda iyo halmaan baa la sheega waa maqlaysaa hadda khudbada waxaa ku jiray haddii qofku istaag awood waada fadhu ku tukanaya maxaa yeele nabigeenna xadiis ku soo aray sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa fadhi hadduu awoodi waa jiif uu ku tukanaya jiif hadduu awoodi waado muxuu ku tukanayaa wuxuu ku tukanayaa in madaxuu ka tukanaya keliya gacantuu ka tukanaya indhaha baarkoodu qalbiguu ka dareerinaya xibin keliya hadduu nuuxin waado qalbiguu ka tukanaya meel ay ku dhacaysaa salaadi ma jidho hadda khudbada waxaa ku jidha maqlayseen imaamkeena abu xaniifa inuu yidhi haweentu markay foolanayso oo xaaladda ugu khatarta badan ay ku jidho haddii waqtiga salaadu soo galo oo markaas aalmihii ka soo jeeda waa tukanaysaa meel salaad la xusuusto ma taa isleedihiin waa meel khatara iyadoo fooshi hayso waqtigii baa gala ha tukato khudbada hadda ku jidha waa maqlayseen meel looga tegi kara xaalad ma jidho salaad marka salaadu waxay u adagtaa waxa weeye nabigeennu sala allahu calayhi wasalam mar kasta oo uu hadlaya salaadu ka hadli jiray mar kasta oo uu khudbaynaya salaadu ku soo dari jiray naftu markay ka baxaysay dardaarankiisii maxaa ku jiray asalaah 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 wamaa malakad aymaanukum ha war salaada war salaada war salaada waa nebigu markay naftu ka baxay sala allahu calayhi wasalam dhammaanteen waxaan leenaa marka asalaah asalaah baan leenaa war salaada war meel kaleo la aadaa ma jidho war qofkaan awal tukan jirinow hadda ilaahay u toobadkeen ilaahay u toobadkeen ilaahow wixii hore waa iga dhaceen haddana waxaa la rabaa qofku intii sano uu salaad la'aantaha intuu tiriyo maalintiiba waa shan salaadood bisha ku dhifo shan markaa ku dhifato soddon shan lagu dhifto haddana intay noqoto sanadkii ku dhifo iskaba tukaba salaadaa tukataa mid ku dar iska raac ama meel intaa ayaa dhaa qadee markaa salaadaa la timaadi toobadkaan saxiixaan la timaadi toobata nusuuxaa la timaadi ilaahay subxaana wa tacaala toobadaadu aqbalaya ilaahay subxaana wa tacaala qofka toobadkeena dembiga ka soo laabta ilaahay wuxuu ka jecel yahay uga farxad badan yaa la yidhi farxadda ilaahay waxa weeye waa ilaahay ridadiisa iyo raxmadiisa weeye ilaahay wuxuu uga raadinimo badan yahay waxaa la yidhi nin daabad watay oo daabadiisa saadkii oo dhan u saaray sahaydii oo meel qarfaahu bahgooya isagoo jooga saadkii daabaddii u saarnay ay ka fakatay oo intuu goobay soo waaday oo oon iyo gaajo alla isugu keenay oo wax dhaqaaqa aan la arag oo geed gacantiisanta barkada geed cidla asdhigay daal waa yimi oon waa yimi gaajo waa timan dad lama arko daabaddii tagtay
gacanti suu barkad nafu meel iska dhiga asagu xaaladda ku sugan wuu dhaa kala qaaday daabadii horan baa dul taagan farxaddu waanta ka booto hoggaanka ku dhagu wuxuu yiri ilaahow adoonkayga baa taana ana waxaan ahay rabbigaagi baa meeshu rabo inuu yiraahdo ilaahow rabbigaagi baa tahay aniguna adoonkaagi baa baa farxaddu inta ka booto wuxuu yiri ilaahow adoonkayga baa taana rabbigaagi baa ha farxaddu inta ka bootay adoonka saas u farxay oo farxaddiisu xadkaas gaarsiisay adoonka ilaahay uu abuurta markuu intuu dambi galo ilaahay u toobad keeno ilaahay waa ka jecel yahay waa ugu farxad badan yahay annaga waxaa nala kale ayaa dambi ma galnahaa ilaahay isku dhiib toobad keen ilaahay waa kuu toobad keena toobada nasuuxaa la imow ilaahay markaasuu raalli kaa noqonaya wixii horaa ilaahay kaa masaabaxaya markaasaa ilaahay haddana xasanaad kugu bedelaya markaasaa ilaahay kaa raadi noqonaya markaasaa khayr oo dhan helaysaa war intaas maxay naga doonaysaa waa wax sahlan marka salaadan hadda ka hadlaynaada salaada dadka aan tukanow gadaal u laabta gadaal u laabta meesha aa ku socotaan waa hawd mugdiya oo khatar ah qofka soo laba yidhahda meeshaan kale annagu waa naqaanaa meelaha cabsida ayaa waa ka cararnaa laakiin cabsidii rasmiga ahayd waxa weeye waa salaad la'aanta qabri loogu socdo salaad la'aan qof ku jira qabrina ka dambeeyo taasaa war u yaal war meeshaasu yaal waxaan ku soo gaabin doonaa mawduuc kalaan insha allah waxay taaban doonaa salaadda waxaan ku soo gaabin doonaa laba qiso yar yar oo kitaab aan ku arkay dadka kulligiis waa wada caalimiin waana yaqaanin qisooyinkaas laakiin qofka aan salaadda tukanow si fiican u dhagayso labadaa qiso qofkaan salaadda tukanow si fiican u dhagayso waxaa lay nin baa wuxuu ku safray meel baadiye asagoo musaafir oo safar ah oo safar ku jira baa shaydaan la rafiiqa shaydaan baa raacay ninkaasi waxaa lay salaad subxigii ma tukan duurkiina ma tukan casirkiina ma tukan maqribkiina ma tukan cishiina ma tukan habeenkii markii la seexanayay baa shaydaankii wuxuu yidhi aniga adiga markaana isuu kaaga dambaysa bas wey war maxaa dhacay buu yidhi wuxuu yidhi ana casaytullaaha muddata cumrii maratan buu yidhi anigu ilaahay waxaan caasiyey cumrigayga intaan jiray hal mar aha ilaahay caasiyuu inta cumriga uu jiray hal mar aha ilaahay caasiyuu waa markii ilaahay uu yidhi waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis markii sujuudda ilaahay aan ka diiday halkaa mar ahaan ilaahay caasiyuu yidhi fakuntu malcuunan baa noqday yuu nacalad baa igu dhacday buu yidhi nacalad baa igu dhacday yuu naxariis ilaahayna waa seegay hal mar ahaana ilaahay caasiyuu yidhi waanta casayta allaaha fil yowmi khamsa maraatin buu yidhi maanta keliyaha shan mar ilaahay caasisuyu adugu fakunta malcuunan buu yidhi nacalad baa kugu dhacday shan mar baana ilaahay caasisuyu salaadii subxii baa ka tagtay duurkii baa ka tagtay casirka maqribkii cishihii shantaa marba nacalad baa kugu dhacday buu yidhi anigana hal mar aha igu dhacday buu yidhi ilaahay waxaan ka cabsanayaa ayuu marka nacalada kugu dhacaysa iyo balada kugu soo degaysa baa ilaahay ka cabsanaya inay igu kaa dhacdo waana ka tagaali waa ka carar taariku salaadu horta shaydaan baa kaa cararay horta waxaa ogaataa shaydaan inuu kaa cararay oo shaydaan aa ka daran tahay qisada labaad waxay tahay waxaa la yihi nabigeena sala allahu calayhi wasalama zamankii uu joogay asxaabtii asagoo la fadhiyo saan loo fadhiyo ayaa nin ordahayaa yin baa la masjidka albaabkii soo istaagay markaasuu ninkaasi oohin ku dhuftaa la yidhi wuu booy maxaa kaa ohisiya baa la yidhi markaasuu wuxuu ilaahay rasuulkiisiyow aabbahay baa mayday buu yidhi wuxuusan haysan buu yidhi kafan iyo cid dhaqdana ma haysto maydkiisii wax dhaqan lama hayuu yidhi kafanna looma hayo waana dhintay buu yidhi aabbahay markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama abuubakaru sidiiq iyo cumar buu wuxuu yidhi ninkaan raaca maydkaa soo dhaqa kafantii janaasadaysa waa kaasaa diyaargareeya waxaa raacay baa la yidhi abuubakaru sidiiq iyo cumar bin alkhadaab labadoodii baa raacay markay raaceen oo maydkii u tageenba waxay dhaceen inay dhaqaan maradii hadday ka soo qabteen wuxuuba la mid yahay buu yidhi mithla alkhinziiri alaswad doofaar madow ayaa maradii ku jira ninba lama arkaba maradii markay saa u soo qabteen waa khinziir dhuxul madow ah oo madow markaasay ka kala carareen faraha ka daysteen nabigay ku laabteen sala allahu calayhi wasalam waxay yidhaheen ilaahay rasuulkiisiyow ninkii aan u tagnay oo dabcana inaan janaasadiisa iyo dhaqidiisa wuxuu noqday khanziir madow nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu soo kacalayay markaasuu ilaahay baryey baa le markuu u yimid ilaahay buu u baryey suuradiisii horu ku soo noqday ninkiisii buu noqday waa la dhaqay waa la karfanay markaasuu yidhi ku tukada nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu ku tukaday markuu ku tukaday buu wuxuu yidhi duuga markii la damca in la duugo godkii la geliyo waaba doofaar madow khanziir madow buu isku bedelay halkiibuu ku noqday misna markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama
muxuu ahaa buu aabaha amalkiisu aabaha amalkiisu muxuu ahaa buu yiri shaqadan muxuu ku mutaystay aabaha xuseej wuxuu yiri aabahay waligi salaad ma tukan buu waligi salaad ma tukan buu aabahay markaas nabigu wuxuu yiri sallallahu calayhi wa sallam unduru fiiriya buu ha mid taariku salaad iyo masalkiis saasa u dambaysa bal fiiriya buu qofka salaada ilaahay aan tukan sidaasa u dambaysa qiyaamahan asagoo saasa la soo bixinayaa buu maalinta qiyaamana waxaa la keenayaa buu yiri doofaar madow asagoo ah qofka soo aan salaada tukano waxaad ogaataa markii naftu kaa baxdo doofaar madow inaad noqonaysid markii qiyaamo aad tagtana doofaar madow adoo ilaahay horti inaad soo istaagaysid yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiina maalinta dadku rabbi hortiisa ay soo istaagayaan maalinta doofaar madow adoo inaad imaanaysid maxaa yeelay haddana ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay dadka aan salaada tukan naar baa lagu guri doonaa naar la yidhaaha saqaraa lagu guri doonaa markaasaa ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtiisu waxay odhanayaan maa salakakum fii saqara war naartan saqara maxaa idin soo geliyey maa salakakum fii saqara maxay ku jawaabayaan qaaluu lam naku min almusalliina waana tukan jirin salaad laawayaal baan ahayn adduunyada intaan joognaana salaad tukan weligeen wejiga ma aana dhigin saasaa saqarana lagu guro acaadana allahu minhaa ilaa baan kama angalna walmuslimiin annaga intii muslimiina allah ka badbaadiyo ilaahay waxaan su'aalayna markaa naftayda iyo ehelka iyo ummadda muslimiinta kulligoodba qof taariku salaad ah ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda inuusan yeelin maxaa yeelay nabigeenu sallallahu calayhi wasallam saxaabadiisa muxuu ku yidhi war waxaad tidhaahdaan buu yidhi quuluu idhaahda allaahuma laa tajcal fiinaa shaqiyan walaa maxruuman asxaabtu wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaan ilaahu dhexdeenna ha yeelin shaqi qof ah oo maxruum ah qof ehlu naara ilaahay naxariista laga dheereeyey ilaahu dhexdeeda ha yeelin markaasay waxay yidhahaan saxaabadu ilaahay rasuulkiisiyow waa keebayaan shaqiga maxruumka ah qofka ehlu naarka naxariista ilaahay laga fogay waa kee waa taariku salaad bi waa qofka salaadda ka tegay bi waa shaqi maxruum uu yidhi waa qof ilaahay naxariistiisa ka dheereeyey ehlu naar uu yidhi marka ilaahu dhexdeenna ha yeelin bay ehlu naar shaqiya ilaa ma kama angalna qofka salaadda ka tagaa aad buu u dhibaato badan yahay waxaan kitaab ku arkaaye qiso kale oo nabiyullaahi muuse laga soo guurinayo wuxuu yihi nabiyullaahi muusa ayaa waxaa u timi haweenay markaasay waxay tidhi ilaahay nebigiisiyow dembi baan galay ilaahay ii bar ilahay inuu toobadda iga aqbalo waa toobad keenayaa maxaa gashay buu yidhi waxay tidhi waa zinaystay tidhi zinaan gala markaan zinadii galay uur baan yeeshay tidhi ilmaan dhala ilmihii markaan dhalay waa dilay tidhi ilmihii kow baa uga siitay asagiina meelaan ku tuur dembigaasaan galay tii ilaahay ii bari markii hore zinaan galay ilmihii zinada aan ku dhalay waa dilay meelaan ku tuuray tii ilaahay ii bari iga baxay guriga iyo caro ilaahay igu soo dhicina ka bax ilaahay caliis qofkii ku dhacdaa waa cayriyaalay markay tagtay oo baa malakul jibriil yid baa leeyay wuxuu yidhi ma og tahay haweenaa taa'ibadda oo toobad keentay dembiga ay gashana ka qoomamaynaysaa qof ka dembi badan inuu adduunyada joogo yaa ka dembi badan buu yidhi malakul jibriilow qof inta zina galay haddana ilmo saqiira dilay yaa ka dembi badan qofka salaadda ilaahay aan tukan baa ka dembi badan buu yidhi salaadda ilaahay midka aan tukan kaasaa ka dembi badan buu yidhi taariku salaad marka xaggee joogaa wuxuu joogaa meelaana aqoonba ilaahay intii muslima allah ka soo aruuri salaad la'aanta intii muslima allah ka soo aruuriyo waxaan isku dardaarmaynaa marka taariku salaadow walad saalixana maahid ilaahayna xidhiidh kaalama dhexeeyo xarig ilaahayna waa go'ay meel aa ku sugan tahay oo islaamnimahay ma jidho bal xarigga ilaahay ku soo laabo xarigga ilaahay ku soo laabo waxaa marka wax yar ku sii daraya wuxuu yahay horta zamanka lagu jiraa waa zamanul aakhir zaman fitna weeye zaman fitnaa hadda lagu jiraa zamankii uu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalama asaabiru calaa diinihi kalqaabid cala aljamra buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalama qofka diintiisa ku dhegani ha zaman waxaa imaan doonuu yidhi yaatii cala annaasi zamaanun asaabiru calaa diinihi kalqaabid cala aljamra waxaa imaan doonuu yidhi zaman qofka diinta ku dhegan oo ku adag uu la mid yahay qof dhuxul daba saas u haysta dhuxul daba intee lahayn karaa waxay hadduu saa u qabto qofku waa tuurhaya diintoo dhanba waxay noqonaysaaba dhuxul daba oo qof walba iska tuuraba zamankii baa marka lagu jiraa waa zamanul aakhir waa zaman fitno waxaa ku ogaanaysaa in lagu jiro hadda waxaa moodaa diintu inay soo badanayso ha soo badatee baraka la'aan baa ku jidha barakaba lama arko diinta dhanba balaayaasa awalaaq waaba lagu dhex jiraaba waxaa arkaysaa qofkii qof muslima hadda waxaan ka hadlaynay qof aan tukanayn waxaad arkaysaa dadkii tukanayay oo cibaadaysanayay oo soomahayay oo muslimiinta ahaa oo haddana dariiqii gaalada ku socda
dariiq islaam baan ku socon waa kii muslimka sheeganayay waa kii salaada tukanayay waa kii la islaahu hanuunsan yahay dariiqii gaalada ku jooga waxa marka si yaraanayaba dhaqankii islaamka oo suubanaaba si yaraanaya maxaa soo badanaya dhaqankii waxa soo badanaya gaalada dhaqankii xumaa ayaa baahayo fidahay waxa ku ogaanaysan dadka waaweyn hadda odayaasha ah waxay u badan yihiin inay qofku markuu waqti umrul qalib uu joogo ama ku dhow yahay inuu cibaadada xaqiiqda isaga bato lixdan markuu ku dhow yahay umrul qalib uu ku dhow yahay inuu iska cibaadaysay u badan tahay dhalinyaradu wax kasta si ahaato macayna dadku sidiisaba umrul qalibku waa lixdan iyo saddex sano nabigeenu waa tu yiri sallallahu calayhi wasalam kullu shayin lahu xasaadun xasaadu ummatii maa bayna sitiin ila sabciin toddobaatan iyo lixdan inta u dhexaysa ayaa ummadayda lagu gurahaya waa la guraya haddii la yidhaahdo qofkii hadda lixdan dhaafo toddobaatan iyo sideetan mar haya maahan inuu mowtka dad kale uga dhow yahay naxdin gaariyay qaban macnaha cumrul qaalibka ummaddaa wuxuu yahay lixdan iyo toddobaatan inta u dhexaysa mid ka yarna waa dhiman kara mowt waqti buu leeyahay ka weyna waa dhimanaya qofaan dhimanay lama arko laakiin meesha ummadaydu ku dhammaanayso aysan dhaafayn oo u badani waa toddobaatan iyo lixdan inta u dhexaysu yuu nabigu sal allahu calayhi wasalam marka qofku markuu cumrul qaalib u dhow yahay inuu toobadda ku dhago cibaadaystay u badan tahay laakiin dhallinyar aaw dhallinyar aaw dhallinyaro ilaa naadir waaxid iyo thaani iyo thaalith waa laga yaabaa laakiin intii kale dhallinyaro waxaa la jeclaysiiya markaan wax la yidhaahdo adduunyo lahwun walacibun ziinatu lxayaatu dunyaa la jeclaysiiy dhallinyarada hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdho yihiinba qofku isagoo dhallinyaraa hadduu cibaadada iyo diinta xaggeeda u dhaqaaqo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tiriyey kuwa maalinta qiyaame oo dhibaatadu badan tahay oo qoraxdu soo dhowaanayso oo qof walba dhididkiisu asaga uu mawjeedaa dembigiisu intuu leegyaha noqonahayo oo maalintaa dhibaata taagan tahay oo yoomun kaana miqdaaru 50 alfa sanati ilaahay uu yidhi maalin konton kun oo sano la-eg maalintaasi ay imaanayso maalinta dhibaatadaasi jidho qofka dhallinyarada ah oo cibaadada ku barbaaray oo diintiisa ku dhegani ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay inuu carshiga ilaah iska harsanayo oo kuraas inta loo dhiga carshiga hoostiisa dadka halkaa iska fadhiya uu ku jiro shaabun nashaa fii cibaadati rabbihi buu yihi nabigu sal allahu calayhi wasalama markuu toddobada carshiga ilaahay harsanaysa sabcatun yudilluhum ullahu yowma laa dilla ilaa dilluhu maalintuu yidhi toddobadaas waxaa ku jira qofka dhallinyarada ama wiil ama gabar ah oo cibaadada ku barbaaray maalinta dhibaatadu jidho kurbadu jidho waxay ka mid yihiin dadka carshiga ilaahay iska harsanahaya dadkaasi ka mid yihiin laakiin aawo hadda dadkaas dhallinyaradii cibaadada ku barbaaraysa aawo saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam wiilal iyo gabdhaba ayagoo qaangaar aan gaarin buu mid walba axaadiista laga warinahay hadda saxaabada haddaad taariikhdooda gadaal u raacdo mid kastaa markii laga warinahayo axaadiista laga warinahayo mid qaangaari waa ku yaraa kulli ayagoo yar yaro qaangaar gaarin baa mid kastaa intuu diintii xambaaray haddana laga sii warinahay imaamyada gadaal u raac afarta imaam oo kale imaamyada diinta dhan laga soo gaaray imaam shaafici hadda aan u nisba tirsanno cumrigiisoo dhan intee la-eka waa imaamul madhab cumrigiisoo dhan intee gaaraba cumrigeennaan oo kale u jooga markuu ugu bato marka saasoo waa haddana imaam madhab dhan buu noqday annaguna dhallinyaradii waxaan u soconnaa wiilal iyo gabdhaba waxaan u soconnaa meel ilaahay usoo ogolay ficil xun iyo dhaqan xun iyo dhaqan gaalo wax aan ahayn waa la daayay labisku waa labis gaalo shaqadu waa shaqo gaalo nabigu waxaan xusuustaa xadiidka nabigu yidhi sal allahu calayhi wasalam latatabbacunna sunan alladiina min qablikum buu yidhi waxaad raaci doontaan kuwa idinka horreeya dariiqoodaad waxaad u raaci doontaan taaka taako dhudhun baad dabageli doontaan buu yidhi xataa god god hadday galaan abeeso ala gelaysaan buu yidhi abeesada godkeed hadday galaan waa ka dabagelaysaan buu yidhi markaasay saxaabadu weydeen waxay ilaahay rasuulkiisi ow ma yuhuud iyo nasaara maxay yihiin kuwa hore oo yaa kalu yi ayage waa gaaladu yi wax kale maaha gaalada raadkee saad ugu joogtaan xataa god hadday idiin galaan waa gelaysaan buu yidhi hadda waxaad aragtaan sida gaalo loo jeclaaday oo weliba dhallinyaradii loo jeclaysiiyey gaal alla gaalkay u jeedaan waxay leyihin aan isu ekaysiino meeshaana dhalooyinka hadda waa aragteen awal tv iyo waagi hore dowladdii shaneemo iyo waxbaa la geli jiray waxaasi ma jiraan hadda qof walba telefoonkiisaa shaneemo u ah asagaa wuxuu u yahay tv asagaa wuxuu u yahay saasuu fiirinayaa wuxuu ku arkayaa gaal ilaahay doorshay oo suu yahay aan la aqoon oo nacarada ilaahay ku dhacday oo sadhan kala qalloocan oo raama leh oo ilaahay cadays ku dhacday markaasuu leeyay alla ilaa isu ekaysiiyo hadda waa aragtaan dhallinyaradii mid walbaa raamuu la bax madaxii raamuu ka dhig kor baa loo yuubay halkan waa laga xiiray xagga waa laga soo xiiray maryihii halkan waa dalooshaa xagga waa qaawan tahay markuu
waxa arkay salaada markii la tukanayo mid baa saaw rukuucaya futada muuqata bal ilaahay baan ku dhaashay qofka ama muslim ba ma salaad buu tukanaya futada muuqata yoonki darad darad buu aha shala ma aha darad shala waa soo socona darad bay ahayd salaad baan tukanay lama isku tukanay nin naga horeeyay daday soo baxay hortay ku tukanay waqti hor ma aha xataa waa darad markii salaada ka baxnay baa waxaan idii war salaad ka ma ansixin awrada muuqata meesha dabada muuqata markaas waa caadi caadi wuu ilaahay waa daalacan yahay isla hada kalmad kale ah safka dhamaa waa la qosay markuu yiri waa caadi ha nin ma markaa sheekay wuxuu yiri ayaamihi hore wuxuu yiri wiilasha saan u xiiran oo madaxu saas yahay wuxuu yiri masaajid ayo kale laxan jireen markay u jeedaan qof culuma ama qof islaayay maray saaran jireen hadda wuxuu yiri caadi bay noqoto madaxu caadi buu noqdo masaajid la soo galaya safkii kula galaya waa kula fadhiya waa caadi hadda waxa socoto yiri surwaal yar in la qaato oo jilib kore markaana socota futada halkan ka soo baxdo awal suraalku meelahan ka daldalo la jiray hadda waa la gooyaba intaana waa la jara warqaabka socda dhaqan islaam ba waa la daayo dhaqanka ma dhaqan islaam ba ma dhaqan islaam ba nabiga muxuu yiri sallallahu alayhi wa sallam man tashabaha biqawmin fa huwa minhum qof walba wixii uu isku ekaysiyo maalinta qiyaame jamaacadaas u galaya war madaxaan raamaha la yaala keen waxa la waa qof waalan waaga hor dadku waa shalaysan jiray hadda waxa la yeeshan lama jiro inta la xiiro waxa la arki jiray ayo foodu dheertaho xogaa la shanleeyo waaba laga yiin warkaas caymu baa halkaas waa la soo dhaaf maxaa soo dhaafay hawa iga taabanba saas igu maliiq caws iyo mirif iyo wixii ku jira jawaane iyo xargaha ku jira madax hadda saas u fiirisid waxa la daa waa qof 70kii waashay 70kii qof waashay kuwa sheegay mise qof iyo haddana nin baa ku xaragoonahay oo waxay la tahay qurux iyo xarago war ilaahay baa idin ku dhaashay waxa ma islaanima ma diin islaam baa waxaas qabta ma qof muslimaha waxaas dad bay u joogan gurigooda u hooyaadayaan aabi hooyo u joogan male cara ilaahay kugu dhacay waxaan naga xiir balaayadan fulxuma ay waxaan duliga oran ma waxay leeyeen waa wiilkii fiicnaa jaamacaddu dhigtaa ha haduu sagandari galay haduu waa wiil fiican xagee fiicnaan joogtaa wax dufaysa ilaahay nacade